kulan wanaagsan daawadayaal halkan waa telefishinka v o s barnaamijka saaki iyo v o s qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a guddigii loo xilsaaray dilkii guddoomiyii hore ee degmada hodan oo kiiskaasi ku wareejiyey xeer ilaalinta dalka shacabka muqdisho oo ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan hadalka dowladda federaalka ah ee faragelinta beesha caalamka ee dalka wasaaradda beeraha xukuumadda soomaaliya waxa ay ka hadashay soona bandhigtay hay-adda tayada beeraha iyo sidoo kale abuurka dalka waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan wasaaradda haweenka puntland oo ka hadashay xuquuqda carruurta iyo sidoo kale cimilada iyo deegaanka qodobada ayuu kuwa kale aad daawan doontaan mar kale iyo saaki iyo v o s aanu ku bilownay daawadayaal guddigii loo xilsaaray baaritaanka kiiskii dilka ah ee guddoomiyii hore ee degmada hodan cabdixakiin dhagajuun ayaa waxa ay kiiskaasi ku wareejiyeen xeer ilaalinta dalka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir iyo wasiirka amniga dalka ayaa waxa ay ka hadlayaan shir ay ku yeesheen magaalada muqdisho ee uga hadlay sida ay kiiskaasi ugu wareejiyeen xeer ilaalinta dalka halkan maanta waxaan ku fadhinaa guddigii baaritaanka ee dilkii allah u naxariistay walaalkeen cabdixakiin dhagajuun guddoomiyii hore ee degmada hodan guddigaas oo uu guddoomiyey u ahaa wasiirka amniga si korjoogteynana oo madax uga sii ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayna xubno ka ahaayeen saaxiibada halkan fadhiya sidoo kalena halkan ay lala fadhiyaan qoyskii marxuum cabdixakiin iyadoo wasiirku iga dabayn doono maanta waxaan halkan u fadhinaa in la gudbiyo natiijadii baaritaanka ka soo baxday ee guddigu baaray kulanka maanta halkan aan u fadhino waa kulankii sagaalaad ee laga yeesho baaritaanka ee arrinkaas dhacay ee runtii foolxumada ahaa halkan ayaa maanta waxaa si official lagu gudbin doonaa natiijadii guddigu soo gudbiyey yaa maxkamadda loo gudbin doonaa waxaa laga yaabaa in dadka qaar oo lagana garaabi karo inay arrintu daahday laakiin sidaas runtii ma ahan waxaan guddigu ay runtii ku mudan yihiin mahadcelin arrintaas sidii u dedejiyeen oo si aada iyo aada ayaa marka loo fiiriyey muddada xaqa ay u leeyihiin dadka eedaysanayaasha ah sida halka laga sheegayba ah 180 maalmood arrintan baaritaanka waxaan bilownay 28-kii January 180 maalmood ay xaq u leeyihiin marka laga soo tiriyo 8 January 180 markii laga jaro waxay noqonaysaa 180 maalmood yaa weli sii hartay oo ay xaq u leeyihiin intaas in lagu soo gebagabeeyo runtii waa arrin mudan inaan idinkaga mahad celinno intaa kadib waxaan codsanaynaa haddiiba maxkamadii loo gudbiyey in arrintaa la dedejiyo runtii wixii meeshaas ka dhacay ma ahayn wax caqliga saliimka u aqbali kara ma ahayn in sargaal dowladda ka tirsan oo weliba annaga gaar ahaan xafiiskeena gobolka banaadir ka tirsan oo ka mid ahaa guddoomiyaasha farakutriska ee ka tilmaaman magaaladan caasimadda ah in dil sidaasoo kale loo geysto isaga oon weli ka soo kabsan dhaawacii cadowgu u geystay arrintaas arrin uur ku taalla waaye waana daba socod doonaa ilaa ay daqiiqada ugu dambaysa oo aan ogaanayno in qoyska uu cadaalad helo in cabdixakiin allah unaxariisa uu cadaalad helo isagoo haddii ismu difaaci kara laakiin waa innaga ka gobol banaadir ahaan iyo ka qoys ahaan iyo ka dowlad ahaanba cidda la rabo inay arrintaas daba kacdo oo ay hubiso in cabdixakiin uu cadaalad helo waana daba socod doonaa ilaa iyo daqiiqada ugu dambaysa inuu cadaalad helona daba socod doonaa waxaan uga mahad celinaynaa qoyska marxuumka sida ay u dulqaateen arrintan waa dareemi karnaa culayska idin haystay laakiin waxaad ku dawowdaan
guddigu xoogga arrintan uu saaray iyo muddada uu daba socday iyo kulamada la yeeshay waxaa laga yaabaa inay daahitaanka keentay. Haddaan tusaale u soo qaato, hal qof oo looga maarmi waaya baaritaanka oo fasax jiray oo haddaan carabka ku dhuftaba qofka ahaa baaraya qoryaha xabaddu ka dhacday inay lagu qaadato muddo bil ah 30 maalmood qofkaas keligiis in fasaxa laga soo celiyo, taas la cudurdaan ay noqoto. Waana mahadsantihiin, waxaan ku soo dhoweynaa wasiirka amniga mudan xundube, dhammaan madaxda halkan fadhida iyo mas-uuliyiinta kale oo hawsha baaritaanka ku soo jiray. Marka hore, Ilaahay mahadiis in arrintaas qaadatay 2 bilood iyo xoogaa oo ku saabsanay dilkii guddoomiyihii hore, Allah naxariisto, oo runtii guddi oo bare ministerku uu madax u yahay, anigana aan ku xigeen asaga oo hawsha ii dhiibay iyo guddiga kale iyo ay maamulayeen, inuu maanta soo gebagoobeeyay iyadoo loo saaray baaritaan rag baarayaal ah oo hawshaas ku xeel dheer oo shaqooyinkooda lagu kalsoon yahay, in hawshaas loo dhiibay maalintii nala magacaabayba waqti dheer ay qaadatay, sida uu sheegay guddoomiye xigeenka ammaanka iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wareer soo haddaba sheegay. Oo runtii arrintan intii lagu dhex jiray, inkastoo guddiga ka tirsanayn, haddana kaalin xoog la ka qaatay isku xirka qoyska iyo guddiga ka warqabkiisa iyo ballamaha ilaa madaxda sare habeen maalin ka shaqeynayo ku mahadsan yahay. Isaga erag kale oo hadda aan rabay inaan halkan ka halhaliyo, arrintaas maanta meel fiican bay soo gaartay. Faylkii waxaan ku wareejinay xeer ilaaliyaha, waxaa maxkamadda arrinta ku shaqada lahay u gudubtay arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in looga howlgeli doono. Garsoorku shaqadiisa isagaa qabsanaya, laakiin in arrintaas sida ugu habboon cadaaladda garsoorka dedejinta, annagoo wax walbaba oo kiiskaas xaqiisa soo celi kara ayaa runtii ayaan ka filaynaa inay kasoo bixi doonaan. Arrintan ra-iisul wasaaraha 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay, asoo mashquulkiisa aan ognahay oo aan ognahay inta howlo ku xiran. Haddana 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay, guddigeenna kalena 9 jeeraan kulannay, baarayaashuna habeen iyo maalino ayagu uma kala kicin. Marka natiijadaas ayaa kasoo baxday. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo qoyskii oo aada iyo aada u dulqaatay muddo dheer, oo ilaaliyay dowladnimada iyo kala dambeynta ilaaliyay, fadhiyada badankoodana nala joogay, oo ilaa 3 fadhi intaan ogahay nala joogay, 4 fadhi aan dhawaa 4 fadhi ay nala joogeen. Waxaan mahad celinayaa runtii in Alle intii ka qayb qaatay oo ugu weyn yahay bare ministerku, ugu weyn yahay guddigu uu ku xigo, kadibna baarayaashu ay ku xigaan, ugu dambeyntiina saan sheegay qoysku oo mudnaanta koowaad leeyahay oo dulqaadkeeda uu yeeshay isagoo cabashadiisa iyo si dowladnimo ah iyo nidaam kusoo gudbinayay oo aan marna gacan dhaaf samayn oo ku mahadsan yihiin. Cabashadoodana aan aada u tixgelinayno, waayo xaqay u leeyihiin qofku dhibanaha inuu cawdo xaqa u leeyahay, oo mar walbana oo annaga nagu dhiirigeliyaan ama ay culays nagu saaraan inaan arrinta soo dedejino, xaqay u leeyihiin inay maxkamadda inta tagaan waxa socda ogaadaan oo ay culays ku saaraan iyagoo garsoorka marna aan la leexinin, laakiin ay la socdaan xaqay u leeyihiin. Marka dhammaan intay kasoo qayb qaatay waa u mahadcelinaa mahadtan ugu ballaaran. Waxaana si gaar u ammaanaa runtii guddiga arrinta igala shaqeynaya oo muujiyey heelanaan iyo dulqaad iyo waqti ilaalin xoog la muujiyey, inkastoo ay ahaayeen dad dhammaantood ku mashquulsan shaqo qaran oo waqtiga ay heli karaan uu aada u yaryahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Arrintaana waxaan rajaynaa inay garsoorka ugu habboonasho insha Allah. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxay ka aragtay dhiibteen sida ay u arkaan hadalkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ahaa in beesha caalamka ay faragelin ku haysa arrimaha Soomaaliya. Aad u mahadsan tahay. Runtii taas waxa waaye xaqda Suuriya waaye, wadan kastaba adduunyada ee sovereignty haysta ama xorriyad guud haysata wuxuu xaq u leeyahay inuu waxyaabaha lokalka ah oo gudaha ah inuu aayihiisa iyo mustaqbalkiisa ka taliyo. Ma ahan maanta wax laga barbaryahay, beesha caalamka waa wadan kastaba waa waxyaabaha xaqa uu leeyahay uu ugu jira qaramada midoobaa waxay tahay inuu isagu ka taliyo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa. Marka dowladda Soomaaliya xaqay u leedahay waxay u aragtay faragelin shisheeye oo dowladaha yacni ajaanibta ay ku sameynayaan inay kaga dacwoto
jawaab celin degdeg ah ay ka bixiso. Shirarkii hore waxaa jiray in madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ay isbuuci jireen beesha caalamka, isla markaasina ay iyagu hadal kale maqli jireen, halka beesha caalamka aad u tixgelin jireen shirarkii badnaan ay iyagu isbuuceen. Bal iyadii oon arrintii weli xal laga gaarin, haddii madaxda soomaalida ay dalbanayaan in iyaga masiirkooda loo madax bannaaneeyo, arrintaasi maxay kula muuqataa? Runtii midna waa sax, kala shakiyaa jira oo siyaasiyiinta soomaalida. Runtii 15 sano ugu dambeeyey beesha caalamka ama beesha lixaad sida dadka qaarkood u yaqaan waxay ahayd awoodda ugu weyn gorgortanka siyaasadda markii la galayo. Dadka ugu dambeys go-aanka ka gaara ayay ahaayeen. Marka cabsi waa jirtaa oo siyaasiyiinta qaarkood waxay leeyihiin dee beesha caalamka soo faragelisa arrinta oo arrinta si go-aan ugu dambeeya loo gaaro. Laakiin mar kastaba dee siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha soomaalida iyo hogaamiyaasha mucaaradka waxay ku xiran tahay mar kastaba in ayaku mustaqbalkooda dalkooda ay ka fakaraan, aana beesha caalamka iyo James Iswaan aan loo hoos fariisan. Runtii waxaan isleeyahay waxa hadda arrinta kusoo beegaysa waxa waaye heshiis doorasho oo aan weli la gaarin, heshiiskii doorashada oo aan weli rasmi loo gaarin, iyo shirkii ugu dambeeyey afisiyoni tandhada afisiyoni ka dhacayay oo aan wax mir dhal ah aynan kasoo bixin. Aan isleeyahay sababta ugu weyn ee hadda dowladda Soomaaliya ay ka qaylisiinaya oo hadda tanba mataqaanaa masiirkooda intooda badan ah isugu mataqaanaa geeye ama in ay isku yimaadaanba beesha caalamka ay ka shaqayso, haddeertana heshiis rasmi uusan dhex oolin, haddii iyaga loo madax bannaaneeyo way isaga filnaan karaan? Runtii weli qaangaarnimo ma aanan gaarin. Weli waxa waaye awooddii si dalka u burburay soddonkii sano ugu dambeeyey dee kabasha lagu jiray, marka ismalihii dee ayadoona beesha caalamka ka maqan tahay go-aan rasmi ah la gaari doono. Laakiin mar kastaba dee beesha caalamku waxay leedahay meel gaara munaasab ah oo ay talo iyo tusaale ku leedahay iyo technical ah, laakiin kuma lahan decisionka ugu dambeeya madaxda soomaalida iskale. Waxaa arrimaha doorashooyinka waxaa lagu wareejiyey gaar ahaan dhanka amniga ee ra-iisul wasaare xilgaarsiinta maxamed xuseen roble. Dabcan waxaa iyaduna mataqaanaa ay ka mid ahay qodobadii lagu soo diray saxaafadeedka golaha ammaanka loo gudbiyey dacwada ahaa. Marka ma isleedahay ra-iisul wasaaraha uu isugu dirayay dhanka ammaanka ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka uu kaafin karaa? Runtii ra-iisul wasaaraha sababta maya waa sax waaye, maadaama xilgaarsiin uu yahay mas-uuliyadda ugu ballaaran xukuumadda ee ku dhacaysa, maadaama xukuumaddu waxa sharci keliya ay haysta maanta waa xukuumadda. Madaxweynihii waqtigiisa waa ka dhammaaday, baarlamaanka waqtigiisa waa ka dhammaaday, sharciyadda keliya ninka haysta waxa waaye ra-iisul wasaaraha. Marka ra-iisul wasaaraha dee asaa la rabaa go-aankaas mas-uuliyadda ah in yacni waddanka doorasho amni ah iyadoo dhammaan loo wada simanya dowlad goboleeda iyo dowladda dhexe. Cidda sugi karta amniga dalka waayo, maadaama Soomaaliya ay gabi ahaan codsanayso in arrimaha doorashooyinka loo madax bannaaneeyo, ciidamada Soomaaliyeed haddii loo daayo masaladaha way isaga filan yihiin, iyagoo la ogyahay in ciidamadeenna ay mar walba kabaan ciidamaha ajaaniba sida kuwa amisooma. Runtii taas waxa waaye yacni amniga marka la yidhaahdo amniga waa mas-uuliyad wadareed oo yacni dowladda bis laguma aamino oo meelaha ugu muhiimsan ee amisooma noo ilaalida. Marka dhammaan ciidamada amisooma ee Soomaaliya taageeraya iyo dowladda ciidamadeedaba dhammaantood waa mas-uuliyad wadareed saaran, cid gaaran lama dhihi karo dee ammaanka waddanka gacantaha loo geliyo. Aad iyo aad waa iskaga filayan, rajo weynaan ka qabaa in waddanka doorasho sanadkan dhammaanaya 2021 haddaysa dhicinna 2022 inay horaatinkeedu madaxweyne Soomaaliyeed oo 4 sano hogaamiya inuu lasoo doorto oo wax muddo korrati inaysan dhicin insha allah. Waxaan qabaa mataqaana Soomaaliya maantay isku filnaasho dhan inay haysataa mar walba in lagu farageliyo mataqaana culays ay leedahay. Waxaa ku qurxan tahay Soomaaliya mataqaana madax way yeelatay, kala dambeyn badan ka jirta dalkii, mataqaana in maaragtay loo madax banneeyo maadaama noqonay mataqaana kasoo baxnay kumeelgaarkii, kasoo baxnay laba dowladood mataqaana xoogaa soo kamaynay. Maanta waxaa aaminsanahay dowladdan in mataqaana ay u madax banneyso beesha caalamka arrimaheeda dalka ee ka warsugta iyadu bal wixii kasoo baxo. Fikrad ahaan aniga taasaa qabaa. Horta weli isku filnaasho 100% ma jirto oo mataqaana 100% allah ah wax walba 100% ma gaaraan, laakiin isku filnaasho xoogaa sidii hore iyo si ka fiican waa taaganahay. Xilliga Sheekh Shariif waa ka wanaagsanaa, xilliga Cashir ka wanaagsanayd, maantana xilliga Farmaajo way ka wanaagsan tahay labadii xilli ka horreysaba. Dowladdan waxay sarkac ka samaysay dhanka ciidanka, dhanka amniga, dhan walba sarkac ka samaysay. In isku filan tahay aaminsan ani ahaan fikrad ahaanteyda. Arrimaha doorashooyinka gaar ahaan ammaanka waxaa lagu wareejiyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu maamulo xilgaarsiinta. Waxaa la jirtaa in ammaanka
Soomaaliya qayb weyn ka qaataan dowlado shisheeye oo midowga mataqaanay amisoba qayb ka yihiin marka misleedahay Soomaaliya macal amaankeeda dhac ku soo shaba kale tahay oo siyaasada xilliga loo daayo maadaama faragelin lagu hayo ku adduun aad u weyn mataqaanay horto isku filnaasho boqolkiiba boqol ma jirto laakiin waxaa jirto isku filnaasho xoogaa oo kabsasho ah ammaankii markii la dhahana ma taqaanaa maanta ciidamada amnisoon waxay qabtaan ma lahayn gudaha iskaga jiraan waxay iskaga jiraan ma taqaanaa maanta xafiisyada iskaga fadhiyaan ma fahan amnisoon shaqooyinkii qaban jireen shaqooyinku ma qabtaan ma qabtaan waxaa dareemeynaa ma taqaanaa amnisoon in dowladan maadaama ay xoogaa kabsasho ay sameysay in xoogaa ay ka gaabisay ma taqaanaa shaqooyinkii qaban jirtay maanta dowladda waxay sameysatay ciidamo la dhaho gorgor iyo haraqad ciidamadaas oo ma taqaanaa dhan walba dowladda ka dhisay fikrad ahaan taa aniga qabana waxa waaye sarko inay samaysay aaminsanahay dowladda ammaankeedana maanta boqolkiiba konton wax ka badan ay soo samaysay ku filnaasho ah haddii xoogaa cadaadiska badan laga dhaafana waxaa aaminsanahay inay mataqaanaa horusi kici doonto canuga yariiska mataqaanaa haddii mar walba gacanta la qabto ma istaagayo mana soconayo laakiin haddii mataqaanaa la dhaho in xagga loo istaago lo dhaho soo soco marka dambe xoogaa ha kufa ha dhaco laakiin marka dambe uu soconaa waxaa aaminsanahay dowladda soomaaliya maanta xilliyadiisa ku feysa way soo dhaaftay xilli maanta waxay maraysaa sarokac ay samaynayso marka waxaad leedahay arrimada iyadaha lagu tijaabiyo boqolkiiba sagaashan iyadaha loo deeyo toban laakiin xoogaa halala gacan qabto oo sababtoo gacan qabad lagama maarmo oo mataqaanaa meeshan waxaa lagu imaaday gacan qabad shisheeye oo mataqaanaa dhan walba waaye maantana mataqaana waxaa aaminsanahay dowladda inay isku filnaasho boqolkiiba sagaashan ay qabto u arkaa arrintaas macnaha dowladda soomaaliya inay ku saxan tahay amisoona ana iyo beesha caalamkana aan suqul ku lahayn baan u arkaa marka masleedaha arrintan haddeertan waa ay dhaqan geli kartaa maadaama madaxa soomaalida uusan heshiis fiican ka dhaxayn waa dhaqan geli kardhaa barkee ciidankiina soomaaliyeed baa dhisan ayagaana macnaha usha qabanaya saasaan u arkaa marka ciidamada waxaa amniga lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyadoo xilli soomaaliya ay joogaan ciidamo ajaaniba kana qayb qaataan howlgal kasta oo ciidamada ay samaynayaan marka ciidamada soomaaliyeed weli si toosan uguma wareejin amnigee ma isleedahay kuwa doorashooyinku ka adkaan waa ka adkaan karaan waana boqolkiiba boqol waa aaminsanahay arrimahaasi ay tiri dowladda soomaaliya ee federaalka ah ee hogaaminaya madaxweyne farmaajo ani fikirkayga ra-iisul wasaarena ka yahay rooble waan ku qiraxsanahay anigu fikirkaas iyada ah in ay beesha caalamka faraha kala baxda arrimaha soomaaliya loo deeyo soomaaliya intaasi waan soo dhowaynaa soomaaliya laakiin halaan baaq oogu dira soomaaliya waxay la heshiin la'dahay xaquuqda dadka la baxay jareerka xaquuqdiisa ay cagta marisay waa xaq darro waa xaaraam waa wax diinta islaamka ka soo horjeeda waaye nin boqol ku dhashay oo hooyadii sagaal bilood waday oo islaam in la yidhaahdo kontonaa tahay ciddii tirana ma cafinayno ee ka soo wad ma cafin doonno cidda hadda ku dhaqmaysana waa xaaraam waxaana laga galayaa dembi qaasata bontifalku waa fara badan yihiin dadka timaha adag leh ee lawada webi dego waxay soomaaliya la heshiin la'dahayba waa xaqa laga galaya dadka tinta adag leh ee sanka waaweyn leh ee lawada webi dego xaqa laga galaya waaye inta nimanka xaqooda la guusinaayana heshiis ma jiro soomaaliya ma heshiinayso sababta oo ah waxaa la fadhiyaa elaboorka teendhaa la fadhiisanaya villa soomaaliya la fadhiisanaya hal shaqsi oo jareer ah anka abtu u yihiin hataa lagama qayb gelinaayo marka arrimahaas dulunka aan ka soo horjeednaa labada nin ee fadhiso meeshaasi waa laba nin oo rabto soomaaliya in ay ku celiyaan dulmigii ay ka xiroobeen shalay waayahay haddartan shirarkii ka horreeyay kan waxaa dhici jirtaa ma kan hadda loo fadhiyay inay beesha caalamka isugu wacday marka sidee aragtay han u kala duwanaan karaan in soomaaliya xilligan iyadoo laysugu wacay oo beesha caalamku ay maamulayso in haddana ay tiraahdo faraha nagala baxdo waa nasiib darro waa nasiib darro waa haadaantii shalay laga soo bixiyay dibha loogu noqdo annaga waxaa ama beel caalam ha u wacdo ama ayaba ha isu wacaane eh waxaa muhiimadda ay tahay in loo naxo dadweynaha shacabka in loo naxo hooyooyinka inaan asali loo saarin gabdhaha inaan asali loo saarin in wixii laga yimid aanan dib loogu noqonin ayaan annagu ama beel caalam ha wacdo
أما أيها السنة ما دينه أنا جو حن دلينا هشيش كصوماليا. طيب وح أمني قدر شوين كل جورة شيء الرسول سارها الجارسين تا محمد سير ربلا وح أيضا أم السجود الطيب كا عيد ماذا أم صور هاي تفضل عيد ماذا أنا صومالي كابا مركب مو مرة نسع عيد ماذا صومالي حلي أنا يقول فيني أرمى دور شوي كهدي للديدة فرق ليش شيء أرتب وحياة أنا كحد لمرة وحياة أنا سيفر كشت مرة سابت أه لكن أركت وقت جمان تلقو جراسيد أبا أنا بدل أنا سيف قال مرة فكر أهان لكن Somalia maanta waxay taagan tahay Soomaaliya Wasaaradda Beeraha Hukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay soo noqday hay'adda beeraha hay'adda tayada beeraha iyo sidoo kale abuurka dalka wasiirka wasaaradaas iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ayaa ka hadlay shirkaasi runtii maanta waxaan halkaan rabnaa inaan ka hadalno seminar aad muhiim u ah oo taxana ah oo aan muddo soo wadnay oo ku saabsan hay'adda Saris ama hay'adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed oo la aasaasay 2018kii waxaan ka qabay farxad iyo sharaf iyo inaan halka maanta ku daafurayno hay'adda Saris hay'adda beeraha baaritaanka beeraha iyo nadaaminta abuurka ujeeda abuurka waa waxa aasaasiga ah waa in beer horumar laga gaaro in abuur fiican la helo waxa u tihiin ama ka waraysan China gaacha ka bixin ilaa briska aan hybrid rice ka yaalo briska abuurka nooc hybrid ka oo ninka la yaalo long bean oo soo oo iska fariis oo horumariyay 70-aadii briska ilaa ay heshay noocaas variety ama abuurka noocaas China dulka safiir uu ku haysay marka abuurku waxa ugu muhiimsan waayo oo la rabo in xoogga la saaro la hadlayo fowda ka jirtay wadankan intii hadda buurku ahaa qof walba abuurku rabo iska keenay qof walba xawlurka iska riday waxa soo go'aya iyo wax ma jirin maaragtay kontrola wasaaradda markay ayay gudanaysaa waajibkeeda dastuuriga waxa la saxiyay sharciga habaynta iyo nadaaminta abuurka baarlamaan golaha wasiirada maray baarlamaanka maray oo sharci dalka leeyahay ah oo ah ay tahay in lagu nadaamiyo abuurka haddii la rabo wadankan in wax fiican ka soo baxaan haddii la rabo in abuurada la iska keenayo oo dhalan rogaya abuurkii dalkeena ku habboonaa waa in sharciga la dhaqangeliyo hay-addii dhaqangelin lahaydna waa hay-adda Saris oo maanta halkan laga warrami doono ugu dambeyntiina wasaaradda haweenka maamulka Puntland ayaa waxay ka hadashay xuquuqda caruurta iyo sidoo kale cimilada iyo deegaanka in la xaq dhowro wasiirka wasaaradda haweenka Puntland ayaa ka warbixinay saarintan dhinac kasta ee ka tahay dhinacii nabaad guurkii dhinacii abaarihii ee maaragtay qashinkii bacihii caagagii maaragtay dhirtii oo dhamaanayso dhuxushii runtii waxyaalaha maanta laga hadlay aad bay noo taabteen aad bay noo xanuujiyeen waddankan dadkii iska lahaa aaweya marmar isleedahay sababtoo ah sidaan loogu tureynin sidaan danta looga lahayn maaragtay inta la keenayo oo la soo gelinayo inta baca inta biyaha caagaga laga cabayo malaayiin caag ah maalintii biyo lagu cabaa xaggee caagagaas la geeyaan waxaa la geeyay waddankii meel ka yaalaan maalin maalin maqdim waa lagu soo darooyaa dhascaydii caana booraha ahaa waddankan wuxuu u baahan yahay badbaado qaran in laga fikiro maaragtay in wax laga qabto arrimahan maaragtay caqaxumada u keenaysa maaragtay oo dhaxal xumada siinaysa bulshadeenii in laga fikiro caruurteenii berito maxaan annaga u reebnay maxaa dhaxal u haynaa ma waddankan yaa iskale dadkii iskalahaa meeye dadki u daqmanaya meeye waddankan in wax laga qabto maaragtay kacdoonkan hadda bilaabmay uu noo wado walaalkeen ilaahay qeyraasiyey maxamuud oo lagu magac maaragtay neenaastan everyday leh oo runtii maamulbana shaqadan uu qabto usoo taagan yahay oo sidii wax looga qaban lahaa isbeddel loogu keeni lahaa waxyaalahan waddanka la keenaya ee la soo guurinaya ee kiimikada bacooyinka maaragtay gasacyada howlahan iska socda maalin kasta oo waddankii sii bedelayo oo deegaankii nabad guurinayo oo maaragtay meel la geynayo aan loo haynin meel lagu gubo in la gubo ma aha qashinka lama gudo laakiin in lagu sameeyo recycling oo dib loo soo celiyo si bulshada u isticmaasho marka waa ku faraxsanahay anagu maanta nagu bilaabay wasaaradda haweenka ee horumarintii qoyska Puntland ku bilaabay waan kaga mahadinaynaa waa run oo anaga waxaan u nahay beyskii meeshii bulshadii ka bilaabmaysay hooyooyinkii maaragtay gabdhihii dhalinyarada ahaa maaragtay dumarkii haweenkii bulshada lafdhabarka u ahaa in wacyigelintan la siiyo oo ayagana ay qaybtoodu ay ka qaataan sidii wax
change marti uu bedeli lahayeen hawshan waa hawl la wada leeyahay runtii waa mid rag iyo dumar ka dhaxeeyso dadka ku nool bulshada dhamaantood mid ay loo baahan yahay gacanta iska qabsadaan oo marti wax laga qabto marka waa ku mahadinaynaa aad baan ugu mahadinaynaa wasaaradiina wax badan ka faa'iideysanay maanta casharadu nisiiyey insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay wuxuu talooyinkii uu nisiiyey aan ku dhaqaaqno anaga awalba waa ilaalinayna intii dabarteena deegaanka laakiin dumarka sibaa farta lagu soo fiiqay waxaa la yiri idinka bacaha ku soo adeegta maaragtay bedela hawshaas caana boorahan caruurta asiinaysay naftirkiisa halisku dayo sidii caanihi kale loo raadin lahaa in caano kale la helo oo caruurta caanahayna cabi jirnay xoolaheenii maaragtay geeleynii arigeenii lo'deenii sidii weligeedba ahaan jirto aan ku soo nooleyn aan ku soo kornay awal caano booro lama aqoon laakiin intii burburka dhacay waxyaalo badanaa burburay oo burbur ku yimid xoolihii oo maaragtay dhammaadeen dhulkii oo abaar ka bilowtay cimiladii isbedeshay waxyaalo badan iska jiraan laakiin waxaa loo baahan yahay in isbeddel la keeno si waddankan loo badbaadiyo waxaan ku codsanaynaa caruurta yaryar wax baranaysa maaragtay dhallinyarada ah inay fikir keenaan fikriyad inay keenaan waxbaa baratan maxaa baratan maxaa waddan ku soo celisaan waxaa bartaa in laga faa'iidaysto weeyaan oo bulshadii lagu soo celiyo oo bulshadii loo sheego wax loo tilmaamo oo bulshadii la hago oo maarata aqoontiinii wax ku curusaan wax fiican oo maarata bulshada faa'iido isku u leh oo maarata dhibkan imaada hadda loo socdo oo bucooyinkan iyo caagahan iyo waxaan lagu guroyo waddankii maalin walba konteynar la soo raraayo oo la keenayo oo meel aan ku celinan aan garanayn oo meesha lagu sii guraayo uun waddankii lagu sii guraayo in wax laga qabto insha allah shaqo badanaa noo taala wada shaqaynaynaa annaga iyo tiimkan hawsha wada ee dumarka soomaaliyeed iyo dumarka puntland iyo dumarka dhan waxaan ku codsanayaa inay gacanka geystaan ay iska daayaan bacdan lagu adeegayo ee la keeno dembiilihii lagu adeegan jiray ee la keeno maaragtay dhaqankeeni hore dib aa u noqono oo waddankana u turno dhulkeena u turno oo kiimikadan lagu soo daldalaayo sidii loo joojin lahaa falawooda aan qabanno guddahan daawadayaal barnaamijka saaki v s waa naga intaa nabadgelyo